ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka ayaa saaka waaberigii hore weerar culus waxay ku qaadeen deegaanno ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaanka Xalfoolay oo ku yaalla meel u dhow xadka kala qaybiya gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa Shabeelle waxay u xaqiijiyeen in howlgalkaasi lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab maadaama iska horimaad kooban uu halkaa ka dhacay. deegaanka Xalfoolay ayaa wararku waxay sheegayaan in howlgalkan uu si qorsheysan uga dhacay maadaama ciidamada dowladdu maalmihiina soo dhaafnay howlgallo kuwa la mid ah ay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. gaashaanle sare Cali Xaashi Cabdi afayeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo la hadlay telefishinka Shabeelle ayaa waxa uu sheegay in howlgalka qorsheysan oo ciidamada xoogga dalku ay ka fuliyeen deegaanka Xalfoolay lagu dilay in ka badan 17 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. gaashaanle sare Cali Xaashi Cabdi waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka dhankooda uusan soo gaarin khasaare maadaama uu sheegay in howlgalkan uu ahaa mid qorsheysan oo ciidamada xogtooda ay hayeen. barkaan howlgalku wuxuu ka socday dhankan Shabeellaha Dhexe saaka ciidamada dowladda iyo mataqaanaa dadka deegaanka oo isgarabsanaya baa waxay u galeen niman farxada oo goynayay mataqaanaa Xalfoolay wadada ka goynayay meeshaasaa mataqaanaa dhowr nina loogaga dilay baabuur ay wateen looga gubay ma garatay hal baabuur meesha loogaga gubay maya wuxuu ahaa dagaalka baryaan wuxuu ka socday dhulkan mataqaanaa Xawaale Yaqley Yaqle iyo Mukey Dheere iyo Dhaboole dhulkaasoo dhan mataqaanaa ciidamada xoogga oo mataqaanaa aagaas ku sugan qaasaan guutada saddexaad ayaa mataqaanaa iyo dadka deegaanka maaragtay dhulkaasoo dhan iyo tuulooyin fara badan iyo webiga jiinkiisa maaragtay kooxda nabadiidka kala wareegay ma garatay waan gartay saakay waxay information ay heleen ayaa mataqaanaa ay wadagal ay sameeyeen oo isaankoodu usoo sheegay ayay maaragtay Yaqle ayay wada dhabaa Yaqle ka imaanayay wadada u galeen halkaasaa maaragtay ayagoo farxadoodiyay wadagalkii lagu ay u galeen baa waxaa loogaga dilay 17 mataqaanaa maleeshiyaadka nabadiidka ah hal baabuurna waa loogaga gubay howlgalkuna ilaa hadda wuu socdaa waana lagu isdaba jiraa farxadkooda. tirada Al-Shabaabka ee halkaas ciidamadu ay ku dilaan imisay gaarayaan? ilaa iyo 17 maaragtay la soo sheegaya ma garato. maxaa dhaawaca mise xaasa la qabtay? wax dhaawaca ilaa hadda mataqaanaa naloma soo sheegin oo saraakiisha meesha looma soo laakiin in rag badan meesha loogaga dilay 17-daas loogaga dilay baabuurna loogaga gubay howlgalkuna uu weli jiro welina lasii baxsanayo ma garatay ayaa maaragtay saraakiisha ciidanku ay maaragtay soo tabinayaan. dhanka ciidamada xoogga dalka maxaa khasaaro soo gaaray iyaga? wax khasaara ma ayna soo gaarin waayo dheer cadow mataqaanaa wadada ku socday oo la sugayay ahaayeen marka sidaa mataqaanaa dagaalkii sala lagu qaaday maya howlgallada waa bilowdeen howlgallada Shabeellaha Dhexe way bilowdeen waana mataqaanaa way bilowdeen dhulal badanna waa laga qabsaday waana waa istaagaya maan ilaa gobolka Shabeellaha Dhexe dhan mataqaanaa qolada nabadiidka laga kiciyo ciidamadii cadale iyo dhulkaas ku sugnaana maaragtay ilaa hadda geel gub iyo way ay dhaqaaqeen ayakuna marka u aragtay howlgalkan howlgal mataqaanaa insha allah lagu soo afjabari doono kooxda nabadiidka oo gobolka Shabeellaha Dhexe looga xorayn doono waay. marka howlgallada hadda u dambeeyey ee ka dhacay deegaanadan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ma kuwa iska kaashanayeen dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka ayuu ahaa mise ciidamada xooggan baa u garahaa howlgalkaas? waxa waaye ciidamada xoogga ayaa wada mataqaanaa awoodda ugu badan iyo howlgalka ugu badan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxaa jira maaragtay dadka deegaankuna garabay siinayaan ama mataqaanaa dadka deegaankana garabay siinayaan haa waa ku jiraan dagaalka dadka deegaanka. ciidamada dowladda Soomaaliya ee dadka deegaanka ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxay laba jibaareen howlgallada ay ka fulinayaan gobolka Shabeellaha Dhexe maadaama dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu iclaamiyey in dalka oo dhan uu ka bilaaban doono dagaalka dhan Al-Shabaab. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso
استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشير وغور ريا إي أدل عقد ريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فضايدية هاقة مالية دي.